eretareeya markan waxay dhabar jibinaysaa abiy iyo tikree dagaal culus oo u dhaxeeya eretareea ee itoobiya ayaa mar kala qarxay itoobiya shan jiho ayay ka hulcaysaa oromada dhan ayay ka dagaalamaysaa faano dhinaca kale habahado hubaysan ayaa dhinac ka dagaalamaya irataraya dhan ayay hubka ka soo qaadatay duqeymo waaweyn ayaa caawa ku dhacya qeybo badan oo ka mid a gobolka tigrega wararki ugu dambeeyey saaxibayaal xaaladda waqooyiga etoobiya iyo sidoo kale abi e asisafaweki oo markaan banaanka iskeenaya wararki ugu dambeeyey aan eegeyna saaxibyal aragtiyadiina qaybta hoose halkama muuqaalka tv soo dhawaada xaaladda waqooyiga etoobiya waa laga deerinayaa iyada oo ay dagaallo culus socdeen maalmahan ayaa waxaa markan soo ifbaxaya warar aanu wanaagsaneyn oo ka duwan wararkii hore maadaama xaalad halisa laga soo warinayoy qaybo badan oo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan soomaaliya eritrea iyo sidoo kale etoobiya marka loo eego dhanka etoobiya eritrea maalmihii ugu dambeeyey dagaalo waaweyn ayaa ka dhexeeyey waxaana dagaaladaasi ahaayeen kuwo saameyn togan ku leh bulshada halkaasi ku nool laakiin marka laga soo tago eritrea iyo etoobiya ayaa la isku daayay asis afaki hogaamiyaha mayaal adag eritrea waxa uu qaatay go-aan ah inuu la dagaalamo etoobiya iyo abiy axmed isla markaana uu maalgeliyo ama xaarada iyo jabhadeeda hubeysan ee fano iyo dadka deegaanka waa uu ku shiday intii ura waa uu helay dagaal ayaa ka bilowda gobolka amaxarada xuduuda eritrea uu kala wadaago ayuu hub iyo sanad milatery kaga soo geliyay iyagooo dubaba qaatay go-aanka eritrea waxaana ay bilaabeen dagaal cad oo aanu gambasho lahayn abi waa uu fahimsan yahay in asias afaweki hogaamiyaha eritrea uu dabka ka shidan amaxarada uu isagu mas-uul kayahay isaga iyo dalal kale oo ajaanib ah oo reergalbeedka maraykanku ugu horreeyo laakiin sheekadu halkaa ma jirto caaw waxaa lasoo warinayaa in xaalad halisi ay ka taagan tahay ciidamada waxay iswadaarsanayaan madaafiic waaweyn xuduudda ayaa la duqaynayaa tigreega dhankooda ayayna dagaaladu ka socdaan etoobiya xalkeedu ma sahlano waa markan meeshii ugu adkeed ayay maraysaa dagaaladii tigree ayaa noqonaya yaa iqarsado oo meel i dhigto sababto ah ama xaaro hubkeeda ay la soo baxday gondor dagaal ayaa ka socdo woola sii la mida dagaal ayaa ka socdo dabrebrham oo adisaaba u dhow shawa robet si lamid adisaaaba ayy u dhowdahay qookilomitr ay u jirtaa goobahaas odhan dagaala ayaa ka socdo bahardaar duleedkeed haba sheegin weldaaya iyo woola dhulkii oromada waa laysku dilayaa xuduuda eratareyana dagaal ayaa ka socdo madaafiic ayaa kusoo dhacaysa eratareya ujeedka weerarkeedu waxa ay leeyihiin saraakiisha militariga taageersan waa in dagaalkan ama xaarada saaran iyo haaka militariga laga soo jeediyaa oo ay usoo jeestaan laakiin taasi suuragal ma aha oo abiy waxauu u qalab qaatay in meel uu saaro kana adkaado jabhadan faana la yirahday amaxarada waana go-aanka kama dambaysta ah ee uu isagu dhagsaday maadaama howrarku maalintii saddexaad oo xiriira uu ka socdo gobolka amaxarada eritre ha iska duqayso dhulkeeda xuduuda ciidamo ayaa jooga oo tigre sido alcdam mlitr a halkaa dagaalaukasocdaa man dhaafi kara sababtodiaca dhowr jee ra agaaamwaair duqaymo kusoo dhacay gudaagobolka tirg oo etrea soo ri adabawararka kusoo koradagaalaaaaaiealaynukeegidoona saxbayaal hadii aynu egna wararka kale ee xaalada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed somaliacabdi xan laftagareen ayaa waxa uu safar wababaxay diyaarad u qaatay degmo weyn oo magaalada baydhabo u jirta wax ka yar qiyaastii ilaa shan iyo lixdan kilomitr lafta gareen ayaa ka degay degmada burhagaba ee gobolka baay halkaasi oo ay godoomiyeen dagaalyahanada kooxda khawaariijta al-shabaab oo ku xoogan koonfur galbeed soomaaliya ujeedku uu halkaasi u tegay ayaa ah ka qaybgalka xafladda caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmadaas oo doorasho kusoo baxay islamarkaana la doortay

waxaa la soo warinayaa in xaaladu ay ka duwan tahay sidii hore maadaama hadda ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqaaqay culus oo la xihiidha xaalada deegaanadan iyo degmooyinkan koonfur galbeed ka tirsan taas ayaana waxaay qayb ka dhigaysaa in kaalin muhiima ay siiso doorka ay dadka iyo deegaanku iyo ciidamaduba ay ku leeyihiin in la xoreeyo deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan degmada buraha kabe oo hadda ay maamul iyo sidoo kale mas-uuliyiin cusub la wareegeen waaya ha dhanka kale haddii aynu eegno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya marwe sacdiye yaasin sameter oo shalay hadal ka jeedisa baarlamaanka ayaa ka hadashay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa oo ay oto dowladda federaalk soomaaliya sacdiye ayaa su-aal ka keentay qaabka ay dowladda u wajahayso dagaalka musuqa oo hadda loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah halka kuwo kalena ay baxsadeen oo ay guud ahaanba dalku ka tageen gudoom koxoka koowaad ayaa weydiisay wwaa wasiirka cadaalada iyo dastuurka xukuumadda soomaaliya sida ay isku qaban karto arrinta la xihiidha dagaalka musuqa iyada oo uu dhisnayn guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo muhiim u ah dagaalka hadda socdo wasiir su-aale ayaan qabaa guddiga madaxa bannaan ee la dagaalamaya musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo sidoo kale ololaha oo aysan ka shaqaynayn dawladu musuqa inay gasho oo ayla dagaalanto oo ay xelaaliyaha iyagu shaqadaasi wadaan sidee ayay isku qabanaysa intaas kadib wasiir xasan macalin oo hadalaka qaatay ayaa shaaca ka qaaday in musuqa uu yahay dimbi islamarkaana dimbiga ay aragti kala dhexayso dowladda soomaaliya musuq maasuqu dimbi waayay dimbi iyo dawladnimadana inay is arkaan ayaa waxa dagaal ayaa ka dhexeeyay aragti hal waa haddii ay dowladdu dimbi aragto ay wax ka qaban weyso dowladaasi howsheeda waa ay gabtay musuqa waa dimbi oo weliba dilaa dawladnimada u ah ayuu markala yidhi wasiir xasan macalin oo baarlamaanka hortaagan sidoo kale waxa uu ku jawaabay su-aalaha xildhibaan sacdiya isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay haatan ku howlan tahay dhismaha guddi a la dagaalama musuqa guddahan soomaaliya suaashan ama su-aal muhiim ah ayaa keentay guddiga musuq maasuqa la diriray awey muxuu ka mid yahay guddiga aay hadda wasaaraddu ku howlan tahay in ay dhisto ayuu sii raaciya hadalakan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan dalku uu ka socdo dagaalkii ugu ballaarnaa ee musuqa kaasi oo xabsiga loo dhigay rag badan oo haatan ay ku socto maxkamadeen iyo sidoo kale dhageysiga dembiyadooda kuwaasi oo loo haysto in ay luunsadeen lacaga malaayiin dolar ah o iyo xoola dadweyne oo ay xabeen iyada oo haba ugu badnaatay dadka ka howlgalayay bangiga dhexe iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha adincadde ee magaalada caasimada ah muqdisho

madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dani ayaa qorsheynaya inuu wax kabadal ku sameeyo xukuumaddiisa xilli uu gabaabsi yahay mudaxileedkiisa wax ka yar shan biloodna ay u harsan yihiin madaxweyne siciid dani ayaa hadda lagu wadaa inuu xilka ka qaadi doono mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa halka uu kuwo kalena u magacaabi doono sida warbaahinta ogaatay il horeed katirsan madaxda ama madaxtooyada maamulka puntland ayaa lagasoogama laga soo xiganayaa in ay madaxweyne dani uu dhowaan diyaarinayo magacaabista mas-uuliyiintan cusub arrintan uu qorsheynayo madaxweynaha puntland ayaa imaanayso xilli lagu wado in uu u aambabaxo safar dalka dibaddiisa a sida aan ogaanay islamarkaana aynoo xaqiijiyeen lila ogaalah oo madaxtooyada puntland ka tirsan madaxweyne saciidani ayaa la filayaa in uu safarkiisa dibadda ah ku aado magaalada dubay ee wadankiisutaka imaaraadka carabta halkaas oo uu kula kulmi ama kulamo kala duwan kula qaadan doono mas-uuliyiinta ugu soo sareysa dalkaas sicii dani oo wajahaya culeys siyaasadeed oo gudaha ah oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuusan u socnin muddo kororsi islamarkaana uu qabanayo doorasho taasi oo shaki xoogan ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda islamarkaana ay isku hayaan madaxweyne dani doorashada waxaan ku qabanaynaa xiligeeda oo ah janar waxaan haysanaa shan bilood oo aan wax ku qabsan karno ayuu yihi madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dani golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka puntland u sheeganaa inaan rajaynayno ama diyaar aanu nahay in aan doorashada xiligeedii ku qabanno nyaama mudo kororsi ma jirto ama niyad aan muddo ku kororsano naguma jirto waan ogahay dhibta uu leeyahay madaxweynuhu ma hadlo ayaa layihi maanta ayaan idinla hadlay waxaan rabnaa i